اسبتالك مدينة أو لبعتين أفضل وريديسي لو جوجو أم لين ما يوح عملية كشة غني بنيه لكن اسبتال كاني وحقولنا قصة بحيمين أدوي وما تصور مريض جودهان قارهان انت عن كشة غني يدان مارين تمسيقوينكا وحو اسبتال كانوا كقعيب غاطي وحن أم لين يا دلك الصوماليا توني توني تريقي خلحي بدنا كدعي inkasto wixii ka dambeeyay janaal suuq oo aad u shaqeeyay aad iyo aad ugu mahadsan yahay oo amnigeena aan dhamaanta oo alxamdulillaahi uu sugan yahay laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego anigu waxaan ka shaqeeyay qaraxyo soo batuun waxaan ka shaqeeyay qaraxyo ka dhacay meesha la yiraahdo hiiraan guud ahaan waxaan ka shaqeeyay qaraxyo ka dhacay ka soo qaaday gobolka gedo waxaan keenay dhaawacyadii laastaxanood inta waxaa la keenay oo lagu dariibay isbitaalka madiina waxaan marka rabaa inaan u mahadceliyo shaqaalaha isbitaalka iyo madaxda isbitaalka aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan rabaa runtii inaan meeshaan ka sheego annaga haddaan nahay hay'adda maaraynta mas-uuliyooyinka isbitaalka madiina aad aan ula shaqaynaa waxaan hadda la wadnaa xaruntii ugu weyneed oo trauma centerka oo mar dhow insha allahu tacaala la furi doono soo agaasimuhu laftigii hore u sheegay xaruntaasoo runtii ka dhalatay qaraxii soo batuun markuu dhacay waxaa la waayay dhaawacyadii meel ugu dambeeyo marka xarun weyn ayaa ma dhow furmi doonta aada iyo aad waana xarun aan annaga kulli ka wada shaqaynayno waxaan rabaa inaan runtii halkan ka caddeeyo inay hay'adda maaraynta masiibooyinku mar kasta ay bukaanka iyo dadka joogaa ay la daba taagan tahay wax alla iyo wixii karaankeeda ah oo ay la soo gaartay isbitaalka waxaan rabaa runtii halkan inaan ka caddeeyo agoonta gobolka agoonta booliska inay runtii hay-adda maaraynta masiibooyinku ay mar kasta iyo ay iidana ay og tahay waxaan rabaa runtii inaan halkan ka ballan qaado sanadkan sanadkiisa insha allah haddii ilaahay yidhaahdo isbitaalkan inuu ceel yeesho oo hay-addu igu qoddo waxaan insha allahu tacaala halkan ka ballan qaadayaa inaan isbitaalkan ambalaasyada waa ku yaryihiin oo usoo korin doono waxaan rabaa insha allahu tacaala annagoo iskaashanayno inaan dalkayna hore u marino inaan dhisno waxaan rabaa marka ummadda soomaaliyeed inaan u sheego hay-adda maaraynta mas-uuliyoonka maadaama ay uxil saaran tahay xaaladaha ama ha noqdaano natural disasterka ama ha noqdaano man made disasterka waxaan rabaa inaan idinla socosiiyo in adduunyadii ay isbedeshay in cimiladii ay isbedeshay in adduunyadii ay hadda marayso laba sano gudahood inaan la tacaamulayno saddex mataqaanaa xog ay fatahaan oo dalka ka dhacday wax horu dhici jira ma ahan oo beerihii goynayso oo dadkii dilayso oo guryihii baabeynayso iyo laba abaaro marka waxaad dareemi kartaan adduunyadaas isbedesho waxay u baahan tahay iskaalmaysi iskarabaysi dadku waxaa laga yaabaa inay ka soo baxaan dhulkii baadiyaha oo lagu yaqiinay inay magaalooyinka yimaadaan waxaa la rabaa marka meelaha isbitaalada iyo goobaha caafimaadka in aad iyo aad iyo aad loogu dadaalo oo loo kordhiyo waxaan rabaa insha allahu tacaala inaan idinkugu bashaareeyo hay-adda maaraynta mas-uuliyooyinka mar dhow waxaan furi doonaa isbitaal weyn oo weyn oo insha allahu tacaala aan iska kaalmaysan doono dowlad walaal ah oo loogu talagalay in kelyaha lagu nadiifiyo waad og tihiin inay runtii ka jirto dalka soomaaliya in aada iyo aada loogu baahan yahay waxaan rabnaa insha allahu tacaala intuusa sanadka dhammaanin in arrintaasi insha allahu tacaala aad nala joogtaan aada iyo aad aad u mahadsantihiin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah